بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ددكنا داوانا يوم ميل البو عالم كاد كجوغتان كوسو دوادا قودوبدا وررك خيلغان او دور كارون تلفزيون كا سومالي كيبل او سيتو سيدين كاغا ايمانيا استوديو مغالدا نيروبي انغو عبد الله احمد علي ايا نخيلغان او دياره قودوبدا داوان دونتان كو او دور كارون وها كاميدا مشرح مدحوينه حزب غودني عبد الرحمن عرا ايا سي وين لوغو سو دوويي مغالدا بربيرا goobaha lagu iibiyo qaadka ay ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa laga dareemayaa isbeddel dhinaca ganacsiga Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay cabasho ka muujinayaan sharciyada dalkaasi shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow daawan doontaan balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada shacabka ku sugan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland wariyeyna ay Darus Beershi ayaa warbixintan inoo soo diray magaalada Hargeysa xisbiyada kulmiye u ciidiyo wadani oo ah saddexda xisbi qaran ee ka jira Soomaaliland waxa tan iyo marka laga soo bilaabo markii golaha guurtidu muddo 2 sano ah u kordhiyeen xukuumadda Soomaaliland ay hoggaamiyay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taasoo muddo kordhintaasi ay sababtay khilaaf soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda dalka iyadoo ay u qoondeeyeen in sanadkan 2017ka aanu ku jirno bishiisa Maarij in lagu qabto doorashada madaxtooyada balse taasi ma dhicin oo dalka waxa ka dhacday abaar baaxad leh oo galaafatay dad iyo dunyada sababtayna in dib loo dhigo doorashadaasi mar kale asxaabta siyaasadda weerara afka iyo warbaahinta oo isku isticmaalaan waxay dhalisay kadib markii asxaabta siyaasadu ku kala duwanaadeen muddo kordhintaasi mar kale loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland taasoo qaar soo jeedinayeen in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada halka ay xisbiyada qaarna codsanayeen in lagu qabto waqtiga golaha guurtidu go'aamiyeen wax khilaafkaasi iyo weerarada asxaabta siyaasadda dalku uu si laba laabmaba oo midkoodba tartan xoogan ugu jiro sidii uu dalka u hoggaamin lahaa ayaa waxa kulan albaabadu u xiran yihiin iskugu yeedhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo saddexda xisbi qaran u cid wadan iyo kulmiye iyo gudida komishanka doorashooyinka oo qayb ka taasi oo markii kulankaasi soo ilaadan la isla qaatay in la qabto doorashada madaxtooyada sanadka 2017ka ee aynu ku jirno bishiisa 17keeda isla gaadhnay arin aan ku wada midaysanahay insha Allah taala jecelahay inay hawlahiinu ay nagu dhamaadaan abaarta Ilaahay naga saaro subhanahu wa taala doorashadeena ku qabsano marka waxa yeynay inoo taagneed doorashada baarlamaanka wakiilada iyo dowladda hoose oo iyaguna waqtigoodii u baahan in waqti cusub la qabto marka maanta waxaan ku heshiinay alxamdulillaah rabbil caalamiin in bisha october dalayla 2017ka aynoo dhaca qabsoonto insha allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka la dooranayay anagoo eegna waqtu roobinoodo dadkuna kasoo doogaan intaasi kadib madaxweyne Silaayo waxa uu warqad u gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland taasoo kaga codsanayo inay u ansixiyaan heshiiskaasi iyadoona wali dadweynaha iyo shacabka u dhuun doloola arrimaha siyaasaddu ay u dhagtaagayaan go'aanka ka soo baxa golaha guurtida Soomaaliland TV-ga Somali Cable waxa uu fursad siiyay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhintaasi marka hore waa Maxamed Axmed Cawad runaantan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa muddo kordhinta loo sameynayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waayo runaantii maanta wadanka duruufo adag baa ka jira abaaraha ka jira dadkii maanta deegaamadeedu ma joogaan runaantii marka waxaan aanu runaantii aad iyo aad dareenkayga aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa golaha guurtidu Baritoole kulanka ay isugu imanayaan waanan ku faraxsanahay waxa aad madaxweyne toddoba bilood baan ku darnay maray dhowr habeen shiray saddex xisbi qaran weliba soo jeedinta waxa lahaa hordhamiyaha xisbiga cid Faysal Cali Waraabe maanta shacabka Soomaaliland waxay eedeeyaan berri waxa ka soo baxa hordhamiye Salabaan iyo Joliisa weliba xanta suuqa rusta wax weeyaan ama bilbay ku daray ama sardiya state bilood laakiin waxaan u leenahay Ilaahay oo si wanaagsan arrintaas yeel wixii rag isla qaatay ma qadhaadha markaa saddexda xisbi iyo gudaha doorashooyinka waxay isla qaateen yaan loo dhaafin baan oranayaa
ان كومشكو صوت شري صوت شندوغي كصوت شتي صدى حسبي مدحونو بسلوجين ان انا لغدا كاشين ان وحنكو روح بانتا هاي ان متغان ان وحي غرا غورتو احترامان وحي صدى حسب قرانيو مدحونو بغاري وحن تاجر سناي فكرك ان احسابت قرانك يكومشن قرانكو اسلقاتين وحالي تضبطا بلاد غورتو ان كوكوريس ما هبونا مر هاتي بيرغو هرالا سنة كوريسي يلاهنا يحاول بدن يصير أبارتن كعلوس أبارتن كعلوس تيهارة وحويا أن تضوضع بلاد الناس على مسلمون على شروطهم مسلمين توا حي كويش يومين ساسي كويش سدح حسب قريكم مش قصة قاتن قالها جورتي دم ما هين لبس سنة إيه أنت دنا كرفتان وحويا واحد الله دارتي مدح وينا ما نريد بلي شو سنة الله دارتي وان تهرم كل الله دارتي لبس تهرم بلي تهرم كل بعضنا ما هين وكل بس تكردين وحويا دتك يسبدل بيو بهين يوسف كيس عبد الله حقيا ورفاف انت اي حسب قوعد ايان جنر احمد عبد ابراهيم وهو مسؤول كترسن حسب قلمية ايا دنكو ده سيكال دوان وقاها اللي مدو كورين توقلاها قورتي ده باقنا ودري هذا واحد شعب قرهو سومال لانو بيامين ايا وانو عضين ايا هورتو مدو كورين تنو عود باك ينتي لابدا حسبية كالي مدنمو وقرين يضو اباراها سيكيران وددكيني أكتهين حولي هنا كذا ما ذي نضط كل صوت تذكرين أيوه وقارن تين أيا واحد دمعين إلا سكوت القفص ذو كرسي وعد باب بادي سيد لك هذا واحد نقول باقينا ما داموا مذكرين تها تضبط عشاء تضبط بروض أنا وانو كاني دم تدلك يضط كانوا كتلين مركي أنا كاني أحساب توضني بقى وسود ويا الله بروض هالقدر يبور وانا كوقن عني way qaateen kulmiyana wakii ku qancay markii dambe isna uu qaatay guurtidu waxaan ugu baaqayna waayay dastuuriyatin xaq baa u leedihiin ee magaranaysa inaan noo xalaalaysan muddada aan isku raacnay anigu kale xisbiga kulmiyan ka tirsanahay xisbiga haakimka kulmiyan kulmiya ayaa ka tirsanahay ee xisbiga haakimku baa imka haya doorashadana sidaan ku aan weynahay bulshada reer Soomaaliland waxay u arkaan inay xisbiga xaakimka mar labaad u dhiibaan in badan ama majority marka arintaas aniga kulli aad bay farxad gelinaysaayo hadii xisbigu sii hayay hadii xisbigu ku soo boodo labadaba de marka dhinaca ka eego Cabdullaahiow waxaad moodayn isku mid tahay aan kala jecelaysanaynin marka laga eegriya ayaa waxay xil dhibaanada uu koobsada qalka guurtida Soomaaliland waxay u balansan yihiin inay ku meel mariyaan ajendahooda 26-aad muddo kordhinta madaxweyne Silaanyo loo sameyn doono welina lama filayo go'aanka rasmiga ah ay qaadan doonaan waxay Duruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin ku qaba sharciyada waddankaasi wariyaha iyaga Maxamed Axmed Siyaad Geeli ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka Koonfur Afrika halkani waa xarunta sharci bixinta qaxootiga ee Home Affairs ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa sida darkeysa safaf dhaadheer ugu jira Soomaali fara badan oo sharci doona kuwa uu ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika waxayna goobtan soo gaaran xilli hore habeenkii si ay u helaan sharciyada ay doonayaan waxaan halkani kala kulmaan dhibaatooyin fara badan hadaba waa kuwan qaar kamid ah oo TV-ga caalamiga Soomaali Cable la hadlayay dib aad iyo aad weyn aan ku qabnaa laba bilood ayaan san 8 saac habeenimo laba bilood ilaa aan taagnaa laba bilood aan ugu dhamaatay waata hadda xiliga aad taagantahay waxa aad doonaysaa inaad xariiso maxay tahay waxa hadda inaan xiray aan doonayo waa passport way ايديغان waxaan ku soo maray laba bil ilaa aan soo wada aniga laba bilood aan soo taagnaa asan amal anagoo dhalinyarta ku nool Cape Town gaar ahaan magaalada Cape Town magaalada xibidka South Africa waxaan ku dhibanaa sharciiga 3 months aan 3 bilood oo meeshaan jooga jimca walba waa imaada oo isku soo diyaariya lambar iyo waxa ay jiro sharciiga ku dhibanaay 9 saacadiinimo ayaan meeshaan roognaa waa xeebtii meesha aan joogno qabow iyo wax ka jiro aniga waxaan ka imaaday 200 km meel u jirto oo mafariska ilaa iyo haddana macnaa wax oo natiijo meelin 4 jimca amala imaanuya marka hadda bil inaa xataa soo ayalay halkaas maalmo jumcada waxaa laga yaabaa inaan waxna lagu qaban aniga oo saan u rafaadsan saan u soo jeedno saan oo meesha u taaganahay habeenkii 8 saacadinimo hadana waxna lagu qabaneen bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa maxamed abdirahmaan cilmo ku magac dheer suuqa xoolaha meeshaan waxa u jooga inaan xareeyo ID waa jumcadii 7-aad aan imaanayo dhibaato weyn ayaa ka jirto dhibaatooyinka ugu badan waxay ka jirtaa gudaha
waxaan ka badanahay 300 qof oo ID u taagan waxaan la xareynaa jumca walba shan waxayna ka dhigeen maalinta jumca oo shaqada aad u yartahay marka dhibaato weyn ayaan ku qabnaa walaalayaal midda ugu badanna waxa waa qabowga iyo roobka oo habeen walba nagu dhacaayo iyo dadka oo tirada ka batay oo aan waxba loogu qabanin gudaha waxa jira rag badan oo Soomaali ah oo lacag qaato oo dadka gadaalka gelinaya irida kale ka gelinayo dadkan dhibaateysan aan u daneeyneen dadka gudaha ka shaqeynayo shaqaalaha soo afrikaankan dadkaas ay la dhiil gareeyeen marka gudaha gashanaysan ama 10 nin oo lacag la soo qaatay ayaa gudaha ku jirto marka dhibaatooyinka ugu badan meesha ka jirta walaal intaas way halkan joognaa 2 bilood muddalamida markastaana markii aad timaado adigoo xalay shaq dhex yimid iyo mid saaka yimid iyo buuq iyo cariiri iyo lacag dad ay ka qaateen bay hormarsiinayaan oo laaluush aan ku qaadano laaluushkii markaan ku qaadanada markii sharciga aan qaadanay aydiga xareysnaarada in la dhaho si taarka kan ay ugu dambeysay nambarka 005 waa sharci feegaba maxamed axmed siyaad somali cable tv cape town koonfur afrika warbixin ka hadlaysa doorashadii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo dhacday maalin arbaca sidoo kale madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa la caleemasaaray maalin arbaca wixii ka dambeeyay waqtigaasi madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu doortay maalin arbaca ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyay maalin arbaca oo aan sixiyeen hadaba arbacooyinkaasi iyo waxyaabaha ka dambeeya warbixin arintaas ku saabsan waxay noo diyaariyay wariyahayaga Bashka Ibrahim Murale arbaca Khayre san iyo dowlad khayr qabta aloo ka dhig kadib heegsigii dheeraa iyo hadalhayntii culaysad 8 bishii tagtay ee February kuna astaysneed maalin arbaca ah ayaa waxaa dalka ka urtay isbeddel siyaasadeed oo jaan rogay jiha ahaan hoggaankii dalka kadib doorashadii laga dhursugayay in ka badan oo ka dhacday xarunta ciidanka suluubta Soomaaliyeed ee Visoni ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho taas oo lagu doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka iyo dibadiisa waxaa ka balowday dabaaldeg shacab iyo ciidan aan loo kala harin halka hoolka doorashada ee ka socotay kadib tanaasulkii X madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaarantii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib 8 February maalin arbaca oo ahayd bilowgii isbeddelkii siyaasadeed ee dalka mar kale ayaa waxaa dhalatay arbaca saameyn badan leh 23kii isla bishii February maalintii madaxweyne Farmaajo munaasabad diiran oo ay ka soo qayb galeen wafuud ka socota in ka badan 120 dal laguna caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay isla 23kii February maalintaas arbacada ahayd habeenkeedii in uu magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub kaas oo ku magacaabay mudane Xasan Cali Khayre magacaabista Khayre kadib ayaa isna waxa uu maray dariiqii madaxweyne Farmaajo isla 8 bishii tagtay ee February oo ku beegneed maalin kale oo arbaca ayaa si kalsooni badan ayay u ansixiyeen mudaniyaasha baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo xildhibaanadii ka soo qayb galay wadartooda guud ay u codka ugu shabeen asigana si rasmi ah loogu dhaariyay xilkiisa isla maalintaas arbacada ah ladani 48 ayaa gundhigeeda safareed hoggaanka ee bilowgii waxa uu muuqataa haleyn badan iyo rajo culus oo hilow ahaan ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed ee u qaybsamay qaar qaxooti ku ah dalka dibadiisa iyo kuwa abaara saameeyeen iyo kuwa qarax iyo qalbi jab kula sugan dalka gudihiisa Bashka Ibrahim Burwale Somali Cable TV Muqdisho daawadayaal weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable istuudiyiisa magaalada Nairobi iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off iyo wariyaheena Salim Salaad Dhoore.
wasaaradda waxbarashada ee wadankan ingiriiska ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska ardayda dugsiyada hoose isla markaasina u gudbiya dugsiyada sare ee kala duwan ee wadankan Britain. Sanad waliba bisha saddexaad horaanteeda ayaa dowladda wadankan ingiriiska waxa ay ugu talagaleen in ardayda ka gudbaya dugsiyada hoose isla markaasina aadaya dugsiyada sare ay soo bandhigaan goobaha ama iskuulada ay markaas ay wax ay ka baran lahaayeen. Waalidiin badan ayaanan waxa aysan ku faraxsaneyn iskuulada caruurtooda loo diray, iyagoo qaar badan oo ka mid ah ku doodaya iskuulada ay dowladda ay u soo bandhigtay in ay aad ugu adag tahay in ay caruurtoodu ay tagaan. Taasina waxa ay keentay in ay aad ay kaga doodaan isla markaasina durbadiba ay racfaan ay ka qaataan. Nin u hadlayay wasaaradda waxbarashada ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dhistay iskuulo cusub isla markaasina la doonayo in arday cusub lagu bilaabo, taasina inta badan ay keenayso in aysan waalidiintu aysan ku faraxsanayn in caruurtooda ay tagaan goobaha ay markaasi ku nool yihiin, ilaa iyo goobab cusub oo ay markaasi dowladda ay ugu talagashay in ay caruurta ay wax ay ka bartaan. Waalidiin badan ayaa waxa ay ku doodayaan inay tani ay ku adag tahay isla markaasina inta badan caruurta ayaa waalidiintu waxa ay geeyaan iskuulada, sidaasi darteedana ayad u adag tahay in caruurtooda ay kala geeyaan dugsiyo kala duwan oo ku yaala goobta ay markaas ay ku nool yihiin. Sarad ayaa waxa ay ka codsatay waalidiinta qofkii markaas aanan ku faraxsanayn in muddo 30 maalmood gudahooda uu racfaan uu ka qaato, si ay wasaaradda waxbarashada ay arintaasi ay dib ugu eegaan. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee wadankan Britain Greening ayaa waxa uu soo bandhigay isla markaasina uu shaaca ka qaaday in kolbarsire ama qasab ay tahay in caruurta dhigata dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee wadankan Britain la baro sex education oo ah dhanka galmada. Wasaaradda waxbarashada ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen habka wax looga bedeli karo dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan wadankan Britain in oo ku saabsan dhanka sex educationka. Waalidiin badan oo ku nool wadankana ayaanan ku faraxsanayn, laakiinse dowladdu waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay tahay qasab in ardayda la baro dhibaatooyinka ay markaas ay kala kulmi karaan qaybaha kala duwan ee bulshada siba dhanka sex educationka. Wadankan Britain ayaa waxa ku sii badanaya dhibaatooyinka ay caruurta gudahooda isku hayaan iyo kuwa markaas kaga imaanaya dhanka dibadda, sidaasi darteedana ay dowladdu ay ku qasabtay in ay caruurta ay fahansiiyaan dhibaatooyinka kaga iman kara. Arintan ayaad moodaa in dad muslimiin badan oo ku nool wadankan Britain aysan ku faraxsanayn. Wasaaradda caafimaadka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen bulshada ku nool wadankan in daawooyinka aysan ka gadanin online-ka, iyadoo markaas lagu arkay dhibaatooyin aad u ba'an. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe dad aad u badan online-ka ay ka iibsadaan ama internet-ka daawooyinkaas oo aanan la ogeyn dadka soo sameeyey iyo waxa markaas laga sameeyey. Daawooyinkan ayaa lagu xanuunsaday isla markaasina ay kaga digayaan dadka inta badan ka iibsada daawooyinka internetka in ay markaas iska jiraan khatarta inta badan laga yaabo hadday isticmaalaan in ay kaga timaado. Haatanna waa xubinteeni kick off ee ciyaaraha sportiga. Ciyaaryahanka Wayne Rooney ayaa waxa uu sheegay haddii uu ka tagayo kooxdiisa Manchester United oo markaas uu ku fikirayo in uu dib ugu laabto magaalada uu ku dhashay ee Liverpool iyo kooxda Everton. Wayne Rooney ayaa muddooyinkii dambe waxa lagu xamanayay in uu markaasi doonayo in uu ka ciyaaro wadanka Shiinaha, laakiinse uu shaaca ka qaaday in uusan doonaynin in uu ka tago wadankan Ingiriiska. Dadka aadka ugu dhowdhow ciyaaryahanka Wayne Rooney ayaa waxa ay sheegeen in uu yiri in ay u badan tahay in uu dib ugu laabto kooxdiisa Everton ee magaalada Liverpool.
sidoo kale maalinta Britain ayaa waxaa la filayaa in ciyaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska kooxda Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth halka kooxda Leicester City ay ku bixi doonaan kooxda Hull City kooxda Stoke ayaa waxa ay ku baxayaan Middlesbrough kooxda Swansea City ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley halka kooxda Watford ay markaas ay ku aadan yihiin kooxda Southampton sidoo kale ciyaaraha dhici doona maalinta Brita ayaa waxa ka mid ah kooxda West Brom oo markaas ku bixi doonta kooxda Crystal Palace laakiin ciyaarta ugu xiisaha badan ee caalamka la wada sugaya ayaa waxa ay tahay ciyaarta dhaxmari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Arsenal ciyaaraha sida ay ku soo gabagabooban waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah ka soo gala telefishinka Somali Cable Salam Salad Dore wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London waddankan Britain gudahan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo si toos ah uga daawanaysay telefishinka Somali Cable studiisa magaalada Nairobi oo idin afrinaya aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga iyo dhamaan wariyashii kala qayb qaatay dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.